محاي تهاي عدالة درهدا اي كالاترسانا يين ديگموين كان مقالة ده هرگيساه اي كا كوبان تهاي هاسي اهاتي من كحالك الله يلاي شمبر كالله صادري عاسمة ده سومالي لان يشاقدي ساوقو تيسيدي اي اهايد اي اي نوحكو غاندونا تلابوين كان لقادي كدب اي وحا اي لتر تميسا عاسمة ده عالم كا مقالة ده هرگيساه عاسمة ده سومالي لان warbixintee nanna ayay nudaaha kaga rogeynaa cadceeda aanay ala casho qarinayn sida maxamed loogana magacaaga xafad u bixin doona hadii alla ilaahay ilaahay baa mahad leh saqaa dhaxan fadhi jirnay imkana markiba waan ku hoynaa uuna raali galiyay waanu daragnay degmooyinka magaalada hargeysa ka kooban tahay caasimada Soomaaliland ayaa waxa ay kala tirsanayeen cadaalad darro ku aadan dhinaca biyaha 30 sanadood ee ugu dambeeyay iyo go'niisu taagii Soomaaliland 1991 suuqul ayay ahaayeen biyaha ay helayso magaalada hargeysa oo waxay ahayd caasimad haraadan iyadoo ay sidaa tahay ayaa xukuumadaha kala dambeeyay ee ka dhashay xisbiga kulmiye waxa ay arkeen muhiimadda ay biyuhu leeyihiin iyo sida ay kaalinta koobaad uga jiraan nolosha bini'aadamka wakaaladda biyaha ee magaaladaasi ayaa waxa ay dadaal laban laaba ku bixisay sidii ay uga qabtiri lahayd magaalada Hargeysa biyaha waxaana laga bineeyay mashruuc lagu baraaray deegaanka Geed Deeble halkaasii oo juhdi nafurnimo leh ay ku bixiyeen hawlwadeenada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay 2022 madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mashruucaasi xariga ka gooyay magaalada Hargeysa waqtigaasi laga soo bilaabay waxa u rumowday rajadii ay muddo dheer soo naawilaysay xaafaduhuna biyaha qayb ka mid ah waxay u heleen si haqabtiran maamulka wakaaladda oo hormood u yahay Maareeya Maxamed Cali Daarood ayaa waxa ay dhexda u xidheen sidii ay si cadaalad ah ugu qaybin lahaayeen biyaha magaalada Hargeysa waxana ay qorsheeyeen xubnaha ka sida hawlkarnimada ee u shaqeeyay in degmooyinka magaalada Hargeysa ka kooban tahay si dheelitiran loogu qaybiyo biyaha talaabo kale oo taariikhi ah ayay qaadeen maamulka wakaaladda biyaha oo horseed u yahay Maareeya Maxamed Cali Daar waxana ay dhammaanba ka dhaafeen kharashaadkii biyo gelinta muddo 6 bilood ah oo waxa ay u soo jeediyeen xaafadaha magaalada Hargeysa ka kooban tahay inay si iskaashi u soo jiitaan biyaha magaalada Hargeysa harqiyay ee ay horseedka u yihiin tani ayaa waxa ay culayska ka dulqaaday dadka danyarta ah ee u baahan helitaanka biyaha magaalada Hargeysa la soo geliyay waxana ay indhaha ku qabanayeen caasimadii haraadnayd oo rooban had iyo jeerba iyo sidoo kale xaafadaha dhexdooda oo ay biyuhu qulqulayaan caasimada Soomaaliland ee Hargeysa oo sii koraysa ayaa shacabka ku dhaqanay waqtigan xaadirka ah si cadaalada ay u wadaagayaan biyaha mashruuca kan biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gaaray xaafado 30 sanadood ee ugu dambeeyay haraadnaa oo aanay wax biyo ah gaarin waxaana la arkayay maareeyaha biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo dhex maraya si uu u hubiyo inay wada heleen xaafadaha magaalada Hargeysa biyo ku filan mashruuca kan najaxay ay wakaaladda biyaha iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hormoodka u yihiin ayaa dadka magaalada Hargeysa deegaan qaarkood waxa uu ku noqday lama filaan waxana ay u haysteen inuu yahay mashruucan biyo gelinta ee magaalada Hargeysa mid la hadal hayo uun hase ahaatee bishu hortooda ayay timi hadda talaabooyinka kale ee ay wakaaladdu qaatay ee ku cusub magaalada Hargeysa ayaa waxa ka mid ah miilada biyaha oo si maskaxa lagu fariisiyey xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay ayaa si cadaalad ah loogu qaybinayaa si ay uga haqabeelaan biyihii ay sugeysay magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland 30 sanadood ee ugu dambeeyay weliba waxa harsan wajigii labaad ee mashruuca kan biyo ballaarinta magaalada Hargeysa oo ay ku hawlan tahay wakaaladda biyaha oo uu hormuud u yahay Maxamed Cali Daarood oo ah maareeyaha iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland oo si wada jir ah uga shaqeynaya inay Hargeysa biyaha ka haqabeesho hase ahaatee waxaba harqiyay wajigii koobaad waxana ay taariikhdu xusi doontaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo tiimkiisa iyo weliba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa